بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذن هن صاحب يال ملك سؤال جوكتان قصور الوادع ورك ظهر نمو ورباهين تسويال وظهر نمو أحد تاريخنا يكون بيغان تيتمان كبشة تدبا سند والا بدا كون يالا بي اللبا تنك قضا بدا هو دور كرو ورك يغا ظهر نمو أنه ينكو قصو قد من دون وحا كمدا madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay dhigiisa dalka ee la tiray hadaba maxaa la filayaa inay ka wada hadlaan lamaha amniga Muqdisho oo qabtay ragdhac ka geysan jiray gudaha Muqdisho Soomaaliya iyo Serbia oo ka wada hadlay arrimo ku saabsan amniga dad ku dhintay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa madaxweynaha Jubaland oo lagu wareejiyay natiijada imtixaan laga qaaday agaasimiyasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedka Jubaland banaamixii ka socday dalka Sri Lanka oo xoogaystay iyo madaxweynihii oo is-casili raba qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan saaxiibyaal daqadeen isla joogna koorsi u diyaar garoobay warka fidsan iyo mid ka mid ah fariimaha uu soo yeelay waxaan ahay ganacsade anigu ganacsadaan ahay oo waxyaabaha dalka keento dadka maxay u taraan dadku way daacaan oo markay dadku ay cunaan ku jileetay beesha almanayso iskolabada kaarno waba firito ayay dadku cabaan ka badii dibraday biisa walaalo dadku wax dareg bixi ma baahnaa wax gaajada bixi u baahanyihiin yaa maxaa tiri dadku waxay u baahan yihiin wax gaajada biya laakiin uma baahna wax dareg biya miyaa tiri alla ilaahay waa sida adeer adiga iga quman waa runta marka la isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal waxa dhigaysteen qodobada ugu door koroona haatan warkii ofisan aynu ku bilownay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea ayaa la filayaa inuu kulan la qaato dhigiisa dalkaasi mudane Aasiis Afriqi labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan xiriirka iyo iskaashiga labada dal yelan doonaan iyo arrimo kale oo ku saabsan geeska Afrika dalka Eritrea ayaa waxa ku sugan ciidamo Soomaali ah oo ay tobar u dirtay dawladda Soomaaliya ee uu hoggaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhalinyarada lagu qaaday tobarka Eritrea ayaa muddo dheer waxa hareeyay su'aalo badan oo ku saabsan badqabkooda iyadoo dad ka qaar ay sheegeen in laga yaabo in qaarkood ay ka qayb galeen dagaalkii Itoobiya warkaas oo aan loo haynin wax cadeyn iyo xaqiijin ah waalidiinta qaar ayaa dhowr jeer bannaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka iyaga oo dalbanayay xogta la xiriirta caruurtooda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xafladdii xil wareejinta ku wareejiyay gal gaar ah oo la xiriira xogta dhalinyarada ciidanka ah ee tababarka loogu diray dalka Eritrea ciidamada ammaanka ee degmada Deynile ee gobolka Banaadir ayaa howlgal ay sameeyeen waxa ay gacanta ku dhigeen rag burcad ah kuwaasoo hubeysnaa oo dhac ka geysan jiray xaafada ka tirsan degmadaasi Deynile ragga burcad ah ayaa isugu jiray rag ay ku labisan dariiska ciidamada militariga ee Soomaaliya sidoo kalena watay qoryaha iyo weliba rag kale oo iyagana toreeyo ku hubeysnaa ragga la qabtay oo gaaraya ilaa iyo 5 dhalinyaro ah ayaa waxa cabasho ka keenay shacabka ku nool xaafadaha degmada Deynile kuwaas oo dhowr jeer hay dhac u geysteen warka soo baxaya maamulka degmada Deynile ayaa waxa lagu sheegay in howlgalka ragaan lagu qabtay uu ahaa mid ay ku oga jawaabayaan cabashada uga timid qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi Deynile muddooyinkii dambe ee la soo dhaafay ayaa shacabka ku nool xaafadaha degmada Deynile waxa ay ka cabanayeen rag hubaysan oo xilliyada habeenkii ah dhac ka geysanaya gudaha degmadaasi Deynile kuwaas oo qaarkood dil mararka qaarkood geysanaya safiirka Soomaaliya oo fadhida magaalada Belgrade ee dalka Serbia Maxamed Cabdullaahi ayaa la kulmay wasiirka arrimaha gudaha ee Serbia kadib booqasho uu ku tagay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi safiirka iyo wasiirka ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Serbia ee dhinacyada amniga iyo tababarada ciidamada iyo arrimo kale oo ku saabsan gobolka Geeska Afrika dowladda Serbia waxay xiriir wanaagsan la lahayd dowladda Soomaaliya kaasoo aan mid soo jireena Serbia waxay noo haysaa arrimo kala duwan oo muhiim ah sida dhismaha dowladnimada iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha war uu soo saaray ambassador Maxamed Cabdullaahi safiirka Soomaaliya ee dalkaasi wasiirka arrimaha gudaha ee Serbia ayaa dhankiisa u mahadceliyay safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Belgrade ee dalkaasi isaga oo sheegay in dowladda Serbia ay diyaar u tahay in la shaqeynta dowladda cusub ee Soomaaliya
inta la xaqiijiyay saddex dhalinyaro oo dhalinyaro ah ayaa ku geeriyootay halka hal ruux oo kalena oo dhaawac ka soo gaaray kadib gaari ku dhacay galbeedka magaalada Hargeysa ee deegaanka Soomaaliland. Saddexda dhalinyarada ah ee geeriyootay ayaa magacyadooda lagu sheegay Cabdisalaam Faisal iyo Ahmed, waxaana ay saarnaayeen gaari yar oo fitsa halka baabuurka kale ee uu ku dhacayna uu ahaa xaajiyad. ciidamada ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka Soomaaliya ee taraafikada iyo dadweyne kale ayaa tagay halka uu shilka uu ka dhacay iyaga oo goobta ka qaaday dhalinyarada meydadkoodii. Wararka ayaa waxa intaasi ku darayaan in ciidamada taraafikada ay la xiriireen darawalada labada gaari ee isku dhacay, kuwaas oo la geeyay saldhigyada booliiska magaalada Hargeysa. Dhowr jeer ayaa magaalada Hargeysa iyo deegaanada ku dhadhow waxaa ka dhacay shilal gaari iyada oo inta badan loo aaneynayo burburka xoogan ee ka jira wadada u dhaxaysa magaalada Hargeysa iyo Berbera. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe ayaa ka gudoomay shirkadaha Women Research natiijada imtixaan agaasimiyaal guud ah ee wasaaradaha Jubbaland. Kulan kooban oo ka dhacay madaxtooyada ayuu madaxweynuhu uga mahadceliyey shirkadahan qaaday imtixaanka shaqada wanaagsan ee ay qabatay iyada oo goobjoog ay ka ahaayeen madaxda guddiyada shaqada iyo shaqaalaha ee Jubbaland iyo qaar ka mid a golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa sheegay in sababta shirkad gaar ah loo leeyahay ay hawshan ugu xilsaareen ay tahay in laga fogaado musuq iyo eexasi loo helo dad tayo leh oo u qalma hogaaminta wasaaradaha dowlada goboleedka Jubbaland. waxaa madaxweynuhu intaasi ku daray in qof walba oo ka soo gudba imtixaanka uu xaq u yeelan doono in lagu qiimeeyo aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa, taas oo isalig u tahay shaqooyinka muhiimka ah ee horyaala maamulkaasi. weli warkaas Soyaal Radio ayaa dhegaysanaysaan saaxiibayaale. abraadka caalamkana barnaamijyasha waddanka Sri Lanka ee gudaha u galay madaxtooyada dalkaasi ayaa bilaabay inay ku dabaashaan barkadii ugu dabaalan jiray madaxweynaha dalkaasi. shacabka dalka Sri Lanka ayaa ka cabanaya sixir barar iyo nolol xumo ka jirta dalkaasi, taas oo keentay inay bannaanbaxaan iska sii wataan gudahana u galaan xarunta madaxtooyada. madaxweynaha Sri Lanka Gotabaya ayaa sheegay inuu xilka ka degayo 13-ka bishan Julaay kadib dibadbaxayaasha rabshadaha wata ee hareeyay dalkiisa. guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi ayaa lagu wargeliyey iscasilitaanka madaxweynaha. dadweyne caraysan ayaa shalay xoog ku galay guriga madaxweynaha, waxayna codsadeen inuu xilka banneeyo. waxay ka caraysnaayeen dhaqaale xumida ah daran ee samaysay dalkaasi Sri Lanka. dibadbaxayaasha ayaa shalay dab qabadsiiyey guriga ra-iisul wasaaraha. dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa siyaasiyiinta dalka Sri Lanka ka codsatay in ay u istaagaan sidii wax looga qaban lahaa xasaradaha dhaqaale ee ka taagan waddankaasi. waxaa lagu dhawaaqay in madaxweynaha Sri Lanka oo xilka iska casili doono maalinta Arbacada ee nagu soo wajahan. go'aankaas ayaa yimid kadib markii ay dadka mudaharaadayaasha ah ay la wareegeen hoygiisa, sidoo kalena dab qabadsiiyeen gurigii uu deganaa ra-iisul wasaaruhu. gudahanba saaxiibayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo duhurnimadani ka dhagaysanayseen warbaahinta Soyaal waa naga intaynu warkan warkii ku kulmayno. waa gudahanbaxda Soyaal oo idinla sidaas iyo nabadgelyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. sifaheeda Soyaal waa surunka guusha oo sirta nolosha hagaysa, seeraha dhulkeennana sumcad bay ku leedahay Soyaal Radio. soomaaliyo idil saxiixi ku duugeen Soyaal inay tahay raadiyo Soomaalo saameeyay dunida oo bulshadeenni Soomaaliyeed sahal ugu adeeg. halkasta ay ku sugan yihiin sahal way u gaartaa xogta siisa weeyaan Soyaal Radio. warar sugan xaqiiqda saacaday dhacayaan Sahal Radio soo tabin Soyaal inay tahay su'aaliya ka qabataa. wagaray wagar saadaashi waa maya Soyaal inay tahay baarkii iyo salkii iyo saldhigii warbaahinta ruux seegan muu jiro Soyaal Radio. barnaamijyo sugan oo sir xambaarsan dhabaho laga helo sareediyo jidka suuban toosiya subax iyo habeen kasta raadiyaha sameeya sina uga nusqaamayn Soyaal Radio. xayaysiimo sare oo marti lagu sameeyo shacabkuna saluugeyna raadiyo sameeya sare u qaada ganacsiga Soyaal Radio. Soyaal Radio.